hata sasa maendeleo gani sasa italetwa kwa Kenya. So sisi tunataka FGM iendiwe. Mimi kama mama Halima ambaye I'm very famous in Wajir, I've been a politician, I was an MCA in the first devolution. I'm very famous and I'm known in Wajir. I'm Halima Bochola and I did not cut my girls. Niko na wasichana wawili. Wasichana wangu sasa hizi they are very, moja kwanza anafanya taekwondo anatupa mguu yake 90 degrees. She actually a very healthy girl. Yes. Akipata period zake, she just experience normal cramps. Ako sawa anatembea. Na hakuna mahali tukifikiria ni dini tunataka leo sheikhs leo wa declare. Mahali dini imeandikwa. Because sisi Waislamu ile kitu imetuharibu perception ni perception ya dini. Tukifikiria hiyo kitu iko kwa dini. Halayen good mother Fir'aun ama good mother Gibdaha in law staji. Over sharcina la soo dejiyo hadda kadib nin gabar gudo ama maama gabar gudo oo la xiri doono maanta culimo waaweyn oo culusna waa nala joogan qaadiyaal chief qaadi deputy chief qaadi oo scholars wax oo diinta ka akhristay oo ba cilmiga aqaana maanta nala jooga oo yukaa noo sheegi doonaan waxa waa lagu wareeray mar sunnada ay leeyahay Soomaali. Mar sunnad hala sameelay mar hala laga tagaalay laakiin maanta culimada nala joogta culimada ma aragto warkii oo saxan maanta culimadna siini doonta marka meel ay joogtiin ba muslimiinta wixii sharci ah muslimaana sharci ah muslimaana ku dhaqana iyo xadiidkaas nabiga sallallahu alayhi wasallam ku dhaqana hadii gudma gibdha ay ku jirin gudma shay la dhahaba oo gabar ah oo ku jirin maaragt xadiidka iyo quraan oo maanta culimadaan ba ka maqli doonaa oo nolol sheegi doonaa hada ay ku jirin wixii horood aqaanin dambi adoo aqaanin hagaajisay istaghfirullah dhe ilaahay tawaka dhaafa laakiin hadda wax ka bilaawdo gudmad hala dhaafo gabdha hala badbaadiyo adaa maadaama dambi ba ka soo gaara meen aad odigana sheegihay ati gabar la gudba la karay arintaas waa been iyo bakhti iyo waa ka hor imaasan arintaas waa been gabar hadda la kari waay gabdha meeqaan arno dabi xun oo leenkan booli ani booliis agteedan degan yahay gabdhaan hooyadeed iyo abood aqaan oo la gudi maanintii lagu daqaana leenka booliiska gala ati gabar la gudi waa boodboodi been iyo bakhti waa gabar la gudi ah halaabi ati gabar hadii la gudi waa halaabi kuwan la gudi oo hadda halaabi waad aragteen gabar Soomaali meel xun waa ku aragay ilaahay ha toosiye gabdhaha Soomaa ma gudna then what is banning them ninina wasbuu maxaa gabdhahaas oo cuncun yahay waa la gudeey maxay u boodboodayeen kooyba been iyo bakhti ah la sheega gabar gudma maar gabar la gudin ati way halaabi oo nimina ay raadsani been iyo bakhti way ilaahay markii isku abuuray ma ilaahay aan ka naqaana gabar hadii ba geedkeed loo dhaafa hadii ba dhiliyoobi ilaahay ba kuma abuuri leen ha ilaahay ninka aqaan ma jirta waa abuurka ilaahay ibaare meesh isku sameey sababna ina leedahay marka gabarta oo la gudin waa halaabi Soomaaliyeey hadalkaas aqliga ha laga baxsaday anigaan hadlaa gabdhahe ma gudin disbilin the highest disbilin ay qabaan haddana edab adaa waa la yaab edab gabdhahe qabaan bannaanka albaabka iskuulkooda aadan waa soo noqonay wiil gacanta tagunta ku salaam salaam aleekum tama dhahan marka gabar la gudin ah halaabi aani taas waxa way Soomaaliyeey maskaxdiin ka baxsada daama sharci lagu diri oo yiri gabar la gudaa hadaa la arka waa la soo qabanaa ruux guday taas waa sharci markaan oo maartay qodob loo yeelay oo maartay ay sharciga kale oo wadanka ka socda ay ka mid noqotay gudisti in hadii ruux gabar gudaa la arka in la maartay talaabo laga qaada midaada kale gudista dhib badan bay u keentay naagihii maartay la guday oo gabdhihii Soomaalida ama dadkan xoolo dhaqatada dadka lagu gudi dhib weyn ay u keentay hadda waxay ku dambaysaa aliir wajeer mandheera Garissa iyo Tanariba anaga maxaa naga reebay wadamihii kale wadamaha kale muslimna joog Saudi Arabia oo kale muslimna joog oo maashi diinta ugu dhabeed waa Saudi Saudi gabdhahooda lama gudo marka anaga maxaa dhex gali inaan la gudo oo gabdhahayni ama maamudinkayni hore si la soo yaalay ay weli arinteed u socotaa gunnoonka Fircooniga waa gunnoon xanuun badan waa xididiya laga goynaa waa arkaysa naaga adoomeyd markay salaada dhalaan shanta saac boosho iskuma jirnaan cuntay cunaan ma maqli waas waxa yeelaysa alaabteedu kaliya wada haystaan wax ka nusqaan ah ma jirta wixii kuliya ku wada dhigan anaga wixii kul waana laga wada fujin marka waxaan rabaa gabdhaha hadda dhalanahay in dhibki anaga aan marayn oo maamoodinkii anagana dhalay ama kuwii maamoodinkayna la mari in gabdhihii UK aan la marin xool dhaqatada
ناقم كايد الربتي ومغراد ساناي نقط بحس كل حاجينا حلدية هوس على وبري مكان وحنا دبينا كبر رجلينا أرنت إنا يصير هرك بدلنت كبدلنت هاي أي تاي أرنت مكان لسه أفجر هاي أو ما أنت شرع جاد ما أنت لسه تجي أو ما أنت مكان لسه كوي ما هذا جواب جاد نينك لو أرك أرنت إنجز إن تلعب القاضي يوزي اللي كوا مسكنا ما جاء من لوا نيروبي وقتها من لوا يوم مسكنا هجا كوا تايريش هجا تايريش وا إلى بان أمي فلقوا يوم مسكنا أمي فراي سنة بكا أمي ملتيا سوادي ما ماياك أمي سما أمي ملتيا مسكنا أم بايو أكو فول كبسا أم بايو هجا جزوا Unaona na hiyo tunashukuru kwa Mungu ile mama hiyo kwa vile amefuata ile maneno tumemuelezea mpaka amepatiwa zawadi. Imagine wakati asubuhi ameamuka hiyo jamaa. Ameenda tu nje, ameenda bank kuleta pesa 180,000. Ameenda kupatia hiyo mama amesema you bring good thing to me. Yeah. This is your reward. Asante. That is the mother-in-law. The other thing msichana pia amepelekwa ameenda kununua dhahabu ya 300,000 because ya kutunga hiyo kitu kwa vile watu wetu wanafikiria tukikatwa hiyo kitu ni kama tutaharibika. Hiyo kitu hata mama ambayo hajakatwa ama ile amekatwa ni vile wewe umejifanya. Hiyo ni akili yako. Unajua kupenda manume si kitu inakuja tu, inakuja kutoka kwa akili. Ndio. Unaona? So watu wasifikirie ati umejakatwa hiyo kitu utaharibika. Hiyo ni uongo. Mimi niko na wasichana. Wasichana, my friends, but they have daughters. Wote wako Nairobi. Na wani mosomi. Yeah. Na hakuna pale wataharibika. Ile mambo ambayo msichana wanasemanga wasichana wakikuwa wasomi ataharibika. Saa hizi tumeona wasichana kutoka Badia ndio wanaharibika. Kwa bila haona msomi. Tunataka pia kina mama wapeleke wasichana shule ili wajue mambo ya hii isimame haraka.